sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta shirkada nationalku waxay leeyihiin xaafado jigjigeed oo anagu meelka noogu jiray, heesada xaa laga jaray, gobolnima meesha wareegeysay. Kadibna markii aan weydiinay cidda waxa ka dambeysa waxay noo sheegeen yidhahda waxaa ka dambeysa shirkada Sabaab gaar ahaan qaybteeda jigjigaya. Marka shirkad ahaan arrinta sidaad ula socotaan, xataa la tirtiraya dee halis bay dadku keeni karayaan. Marka dagaal kadib meel u ahayn in arrimaha noocaas oo ka dhibaatada in laga dagaalamo, bal sidoo arkaado. bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan salaamayaa haddii eeba odhanayo saxaafadan soo halqaantay xafiiska iigu timid. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, horta nimayow leerku sidaa ogtihiinba waa dilaa. Xabadda iyo maxaa la yidhaahdaa leerku waa isku nooc. Marka inaanu safety ka shaqeyna annaga maxaa heeday waajibkaygu saaran yahay. Iska daa inaanu leer jartano dad leeyahay oo guryo ku jiraani anaha waxaa leerka marka horeba loo saaray caqabadeena laga joojiyey oo shirkadaha looga joojiyey waxay ahayd dadku inay helaan leer macnaha bad qaba oon dadka waxba yeelin waayo leerku waa dilaa. Iskabadaa macnaha marka laga hadlo danaha hoose iyo inaan ku shaqeysane nafteena marka hore halis buu ku yahay. Marka taas waxay keentay in lalaga joojo la yidhaahdo inta lasoo saarayo sharci idin xukuma laydinku xukumo oo cid walba ay dee yeelato oo standard yeelato ayaana laga joojiyey. Caqabada ugu badan anaga inta badana saameysay hase ahaatee waxba kama jiraan. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ah maxaa la yidhaahday waxaa la yidhahdaa sanbawar baa la yergoogeysay ama dad guryo ka baktiisay. Hadday dee jiraan waxaa jira amni baa dee jira maxaa la yidhaahdaa cidoo xil saaran manihin dowlada iskarab yaale dalka dowlad baa ka masuula. Inaan isku eedayna maaha maxaa hayday waxaan dee jirin. Hadday dee macnaha cid laga cabanayo amba dhibaato la sheegayo amba cid dembiba gasho waxaa loo maraa barsaska macnaha waxaa loo maraa dariiqa dee maxaa hayday amniga iyo cidaha ay khusaysaa loo maraa. Qofkana layskama ribeeyo. Haddii aanu nahay shirkada Sunpower waxaanu aada iyo aada uga xunnahay waxyaaba aanaan maxay ahayday geyba ina la yidhaahdo leyr bay guriga ka jareen maxaybay googooyeen. Anagu runtii arrintaasi maaha shaqadeeda maaha wax xilkayga saaraya maaha. Anigu waxaan halkan u fadhiyaa inaan badbaadiyo bulshada ka badbaadiyo maxay ahayday oo aan siiyo dab tayo leh. Qeyrka oo kalena waxaan aaminsanahay oo shirkadaha ka laftu aan u aaminsanahay sida aan u shaqaysanay inay u shaqaystaan. Shaciga aniga ii baneeye inaan googooyo iyagana macnaha waxoodood waxaan filaya inaan ahayn wax marnaba suurtagal maaha. Waxaan isleeyahay arrintaasi nimayow malaha baroorta urgu ka weyn waxaan filaya wax ka meesha laga doondoonayaay annagu xilkaygana maaha shaqaalahaygana maaha mas-uuliyaddan hayaana maaha inaan dad guryahooda leer ka jaro amba googooyo. Anigaaba dembigu tahay haddaan dee taa idin sheego. Marka macquul maaha. Waxaan isleeyahay de waxa loo baahan yahay cadeymaheeda iyo dariiqeeda la maro ladkana. Haddaynu iska eedayno TV-yada oo aynu nidhaahno uun calaageelayay anu waxaan filayaa in laga qoro badan yahay. Dadku dembi waa geli karaan ma odhan karo dembi lama geli karo, laakiin in la maro dariiqi sharciga loo maro cidi dembi gashay walow anigana ha noqotay dadi sharciga lasoo taagan anu qaba. Laakiin la yidhaahdo Sunpower baa googeysay oo maxaa hayday xalay saddex habeen wax googeysay taas marna waa suurtagal maaha. Ilaa hadda anigu ma hayo adaan kuu sheego axmed ahaan dembi lagu soo eedeeyey oo ayagu waan ka maqlaa meelaha waan ka arkay eedayn waa laga yaabaa de tijiga lasoo geliya, laakiin taasi anigu ma arko waayo mamarad baayo maxaa hayday qofka hadii doonaya inuu dee shirkadan dee cambaareeyo isagoo wax jira qof waxba maa dhici kara adduunku sidaad moosan maaha qodogtiina waa lasko sidoo dalan la yahaa qofka caadiga xataa laga dhigaa wax kale. Marka haddii aanay ahayn dee saabadan la shaabadaynayo anaga doonayo in la shaabadayo arrintaas waxba kama jiraan. Idinku shirkad ahaan si arrintan laga soo aqoodo maadaama waxa dhibaato ay ku dhacaysaa mar walba dadka haddii la istaftaa ma xarig la jirtaa ma qolo kale taa dadkuna waxaan ku dhacay. Marka idinku ka maamul ahaan
wadamadeen inaad wada hadashaan si arrimihiina aad si gaar u dhamaystaan bulshadaana ku dhex baddo. Waxaan si dheer u leeyahay oo si dhow u leeyahay walmaadeereyaal miiska kaalaya, haddaanu qaldan aynu qabta, haddaa qaldinta aanu qabanno, aynu bulshada si nabadgelya uga shaqayno, ayay noqon qof kastaa siduu doono u yeelay, anay sidoo doonayaana yeelin, idinkuna ha yeelin, waxaanu kuwaa socono aynu wada leenahay. Warreerku waa dilaayaan iska nimaadno, saasaan u leeyahay.